السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا جايز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين سودة وهذا وأنا وضو السلامة يا دمانة خيارتها. سودة وهذا سودة وهذا سودة وهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. ماش في مرضانا والحق. سودة وهذا دمانتين مالاي وين السلام يا دمان. صومالي ريق انصح يا وكبح هذي الحمد لله. قول دمانك هوتيل هذا وعرّاي والشيق يا هوتيل هذا اذا ينا يا هذي بشودي دعذنا وعد عذي هذي بشودي صباح هذا مصلحة هذي روان الهي مصلحة هذا كسو دو صومالي انا بدا نسأل الله السلام ولاك معان. نبض بع الناس إن اللوجلة الصومالي نبض بع الناس إن اللوجلة عذا وقال لها تبيو القضياش قال لها تبيو صومالي ده إن محل ده عذا وق دولة كسر تشذن الله نوسه هنونيو برعد وتشجن الله اسكم مريه بيرك نبع. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي. Somalia, Somali baskale. Somalia, Somali baskale. Shishaya malahan, ajnabi malahan. Somali no wasraacday maanta waa maalin guul leh. Inshaallah biidnillaahi kariim. Wax dawladda laga qaadaya malahan. Dawladda inaga nuugayna ayadu inama nuugayso. En ninkii diidan qansax iyo qura iyo ciise iyo cali iyo usmaan diidan iyo hadii ilaahay ku rooyahay en magac iyo nin diidan uma joojinayno anaga khayra waxba nagama gelin farmaajo waxba nagama gelin laakiin nabad baan naasna luugale xil bay noo hayaan mas'uul bay noo hayaan mas'uulkooda allah ku garab galo mas'uulkooda allah ku garab galo maantay waxaan rajaynaynaa oo ka sugeynaa ayagoo soomaali mideeya mideeyaal baan u bixinay waxaan leenahay soomaali waa israacday soomaali nabad bay rabtaa soomaali waa soomaali soomaali qansax iyo qura iyo qaxan dhawaa ka gudubtay insha allah biidnillaahi kariim guubay noogu dhammaanaysaa reer sharwade ilaaha naga qabto reer sharwade reer boorso lacag la wareege yaa lacagtu idinla gadoontay ilaaha baan ii barinaya lacagtu idinla gadoontay bangiyadu kama dilaacaan miyaa horta waaba yaade bangigu ma dilaac miyaa banka raabsi kuma dhac miyaa yaa dadka wax magaratada ah oo jeebkooda raadinaya oo masaakiinta aan u naxaynin oo dadka aan dhibaataysa u naxaynin oo dadka mangafuhu haysta aan u naxaynin yaa ilaahay magafe yaa ha naga qabto. Wada Soomaali ay damirkiina aawmiin arkin gabdhihiina iyo wiilashiina magafa garaacay oo Soomaali xun ee daba dilif ah oo qushaashaa ahi uu leeyahay lacagta goorma la soo diraya oo uga turjumaya ninka carabka oo garaacaya yaa miyiin arkin hooyada ooyneysa miyiin arkin hooyada gablamaysa miyiin arkin aabaha gablamaya miyiin arkin agoomihiina meelaha daadsan miyiin arkin gabdhihiina yaa Soomaaliyeey walaal khadar soo dhawo waa mahadsan tahay nabadiid iyo nabarba waa soo dhaweynaya nabad iyo nolol waa soo dhaweynaya anigu cidna mucaaradku ma ihi
anigu muxaafad meehi mucaaradna meehi laakiin waxaan ahay soomaaliyad dalad ah waxaan ahay waxaan u ooynayaa calankayga cawaale calankayga buluugga ah ayaan u ooynayaa calanka buluuggaabaa ina ka dhexeeya haa baddiina sun bay ku shubeen xildhibaanadii iyo gudoomiyayaashiina waxay soo siiyeen lacag waxa keliya oo ay ka xun yihiin madaxweyne iyo raysal wasaare shicibkiisu rabo waddan shisheeye wuxuu arko weliba waddan shisheeye maahan imaaraadku waxay arkeen in madaxweynahan soomaali rabto imaaraadka aad arkayseen waddankeennu markuu nabadda ahaa wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu hinda markuu waddankeennu nabadda ahaa imaaraadkan aad arkayseen innagayna tuugsan jireen innagaa macaawimada siin jirnay innagaa caawin jirnay soomaaliyay caawa damiirkeenni caaway damiirkii aaway caaway damiirkii dadkaa innagu shalay caawin jirnay oo shalayaan canshuurteenna ku caawin jirnay oo masaakiintooda caawin jirnay oo isbitaaladooda caawin jirnay yaa aaway maanta innagay waxay rabaan markay arkeen madaxweyne sharaf leh iyo ra-iisul wasaare sharaf leh inaynu helnay oo ay arkeen soomaali galbeed inay israacday oo soomaali waqooyi israacday oo soomaali bari israacday oo nimankii xukunka ahaayo dowlad goboleedyada wada haystay cirka iyo dhulka laga soo wada xirxiray ay arkeen bay waxay yidhaahdeen tani tagta ayay kugu tumanin aan iska qabanno aynu iska qabanno ayaga wax magaratada isku adeegsanno yaa ayaga wax magaratada aan isku adeegsanay dhaheen wax magaratadu nooma taliso noomana talinayso noomana talin doonto yaa waa iska qabanaynaa nabadiid waa iska qabanaynaa nabadiid waa iska qabanaynaa nabarkii waa dhaawaca meel ay ku gabadaan bay la'yihiin meel ay aadaan bay la'yihiin yaa meel ay aadaan bay la'yihiin dhiigbax baynu u dhimanayaan dhiigbax ayay u dhimanayaan tani u joojin mayso haddii uu ninka oo maxaa la dhahaa shacabka matala oo maanta laysla dhex marayo inuu gurigiisii ka guuray oo hoteel u guuray ama wardhiigle u guuray ama jiniyo u guuray meeshuu doonaha u guuray hadduusan maslaxaddiisa garanin new house representative baan dooranaynaa new speaker baan dooranaynaa loo joojin waayo dan asaga isku casilaaya dadkii laga soo doortay iyo dadkii laga soo doortay yaa ayagaa waxay keensanayaan mid ka fiican oo ka wanaagsan asaga wuxuu u dagaalamayaa wax magaratanimadiisa inuu waddanka burburiyo laakiin asagaa bariiskiisa iska ciideeya waxba inan kama qaadin innaga soomaali haddaynu nahay waxba inan kama u qaadin ciidda iyo dhulka iyo dhirta iyo calanka ayaa hiilinaaya ciidda raalliga ahaadayaa guys shaqa u ordaayaae raalliga ahaada yaa baraf waddamo shisheeya naguma hayeen maanta haddaan wax magarata waddankayaga jooginin dadka wada baasaboorada ajnabigaa haysta oo ummadda qasaaya oo ummadda halaagaaya oo ummadda baabi'inaaya oo hadba safaarad sacuudi leeyahay inta tagta lacagta ka soo guranaaya yaa ilaahay soo hanuuniyo ilaahay soo hanuuniyo dadka siyaasidiinta ah siyaasigiinta ah oo dhahaaya madaxweynaha la ridaaya ninkaan waa la ridaayaa 1991 baa loo noqonayaa been laawayaal afku huuroolayaal been baa isku sheegteen been tuuga meesha isugu imaatay baad ahaateen been baana isku sheegteen been baad isku sheegteen 1991 looma noqonayo meesha meesha itoobiya kalarkii shanaad laga soo kaxaynaayo oo maanta ay iska raaceen oo gacmaha saa isugu haystaan dadkii 30 sano derbiyada ku jiray maanta ay saa u raaxaysanayaan yaa yaa xaggee waa soomaaliya soomaaliya dib looma celinayo meel kasta oo ay soomaali joogto waa tashatay 1991 ninkii ku haminayana asagaa caydha ka qaadanaya waddan shisheeye oo ku noqonaya taasa xukumo taasa ogaado insha allah december baa nagu duudeer 2019 haddii la galo december baa nagu duudeer waxyaalo badan baa la helayaa waxyaalo badan baa suurtagelaya waxyaalo badan baynu ku raaxaysanaynaa waxyaalo badan baa maasha allah qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala la dhihinin kulla nafsin daa'iqati lmowt aan la dhihinin yaa alleen malakamowtku waa kacsi waa koob qof kastaa ka cabaya alkacsu almowtu lkacsi kulla naasin shaaribu buu yihi rasuulka caleyhi salatu wasalaam qof kastaa ka cabaya oo naf leh
oo ilaahay naf galiyay baa ka cabaya malaka mowtka haddaan ilaahay naga afqabanin oo aana la dhihin xayun baaqi yaa 2019 haddii la gaaro nabad iyo nalal faa'iidooyin badan ayay keenaysaa insha allah ninkii duda oo carara oo huteelo seexda ama milyana qaata ama doolara qaatana asagay u daran tahay naagti iswaasho hebel tiraahdana ayaday u daran tahay annagu qabiil dooni mayno qurun baa ku jira qabiil dooni mayno qurun dooni mayno aad qaata qaadan mayno danaysta qaadan mayno dhiigga soomaali daadsha qaadan mayno dhiigga soomaali cabbe qaadan mayno badda gata qaadan mayno dhulka gata qaadan mayno ciidama difaaci qaadan mayno soomaaliye yaa ciidi gate qaadan mayno aan shariif waan ku salaamayna adeero ma akhrin karo waxaad soo qortay laakiin insha allah hadhowaan dib ka akhrinaya laakiin haddaad reer nabar tahayna allah ku soo hanuuniyo haddaad reer nabar tahayna ku soco soomaali waa israacday gool yaa odayaasha xunkaana waa laga raynayaa safaaradii ajnabigu waddanka waa yimaadeen reer muqdisho dantooday arkeen reer soomaaliya dantooday arkeen nabad baa naas la nuuga leh madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan shicib dareenkiis bay ku yimaadeen kuna joogayaan kanaxow nafta waa nabarkaana yaa intay goorgoor tahay waa dhayi kartid oo lagaa dhayi karo iska dhay soo rujuuc reer wadajir reedan jir maayaan mise wadajir bay ahaayeen kuwii oo mucaaradka ahaana waa la hadlayaa saaxiibayaalow laydima diidana inaad mucaarad noqotaan annaga lafturkayaga qaa waxyaalo badan aynu ku ayidsannahay ka hadla hadalka khaladka dowladdu galayso annagu kuma raacsanin qaalad inay dowladdu gasho dowlad kastana shicibkeedaa la xisaabtama ka hadla gogasha soo fadhiista dhaha dowladda qaladkaanay gashay qaladkan ha joojiso saan waxa u socda mucaarad inuu wax saxa la isku yaqaanee inay inta meel lasoo fadhiisto la yidhaahdo 1991 baa lagu noqonayaa layskuma aqooni meesha siyaasaddii baad ka ba'deen siyaasadda iska soo dhisa oo sida isku dhaama oo siyaasadda dib qabri dhagaxa u ah qalbi dhagaxa u ordinina oo excuse ha ka dhiganina excuse idiima noqonaya qalbi dhagax wakaasaa waddankiisa maanta nadiifka u yahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin cid u baahan yahay malahan ha ku gabanina hana ku ordinina hana u marya tuminina yaa war ma umul baa dadku ilowsha dhawaabaa maqli jira waryaayahe ma ilowdeen gabdhihiin iyo wiilashiini la tarxiirayay ma ilowdeen maxaa idinka qaldan siyaasadnima yaw la imaada meesha oo siyaasad laynku taageeri karo la imaada dowladda keliya oo indhaha iyo dhagaha u noqotay shacabka iyo waxmagaratada ee dadka masaakiinta lugaha ku dhiginine inta ka fuqdaan dowladda oo dowladda ka hartaan nadaam iyo maamuus yeesha qaran dhista mucaarad ah mucaaradkiina iyo muxaafidkiina isku wata beri ka maalin dowladda waqtigeeda markay dhammaysato yaa waqtigiina qaata war xasan sheekh oo haddii laa ku roo yahay horumarkan hadda aan marayna moostali asagu soo ka soo shaqeeyey baad lugaha ku dhegteen oo la harteen haddana makhayriya farmaajo aan ka baxsan la yaa imise ra-iisul wasaaraha riteen hadda khayrahaas ra-iisul wasaare ninka lee madaxweynaha soomaaliya farmaajo asagoo ra-iisul wasaaraha baa riteen waxaad ku rideen waxtarkiisa ciidanka uu taraacay baa ka soo horjeesateen aakhirkii waa isaga iscasilay maxaa soo haray war madaxweyne kasta oo waddanka soo wara ra-iisul wasaarihiisaad lugta ku dhegtaan khayraad lugta ku dhegi weyseen oo duulay waa shimbir garable iyo waxma garateen aabal soo gaar bay dhihi jir baa dhihi jirna waagaan yaryarayn intaa orodno iscayrsanno dunduma agteed iska cayrsanno yaa hadda markaan dalqadooyinka ka sheekayn jirnay sheekasheeke ciyaaleed baa jir jirtay tiibaad wadiin ee reer mucaaradow siyaasad meesha la imaada oo wax naga gadmi kara la imaada dowladda wax qabanaysa iyo dadka wax taraya lugaha ku dheginine intaasaynu kaga tegay shaqaan gelayaa nabadda ilaahi subxaanahu watacaalaa haynagu simo xaqa allahana tuso waddankeenna allaha nabad nooga yeelo boggeenna burcad allaha isku mariyo dowladdeenna wax taraysa allahana tusiyo mucaaradkan xaqa allaha
تصيو أو هسه هنونيو إلهي سبحانه وتعالى كوي دات كودا يدين تودا يدل كودا دفاع الله نقدقو الله نقدقو شعب كتركي كوي كدايدا كواسا كدايا شمدن ما انتيتو سي مدحوين وذا سال لو ما فيرن كرا سار رسل وسار وذا سال لو ما فيرن كرا سار دول كودا سال لو ما فيرن كرا ورعاية تركي هدا تكتد يا كوب كبيها هدا هدا وحير تستقريس وانا دمسد وانا قدتد كور وانا قدتد وردتك ودني النمضة اقبان ايدو ذا نمكنيان وحي كلينا داو تكتو ودن كيجا مكهاشا صحابتو اذا قناع تكتو ذي كاغشي كيان مركي سوان نقدين والله بالله واد اوين الساع اللابا واو ودن كيانا او معدن تتيو قدرنيت كجرتو او قفعنيت او قواناكسين قاني قسان قاني قنهاي او نلو توك سنجري مركان نبد اهين او نلو قبق جري ايا ما انتسان عدو قسكنهاي اسمالحا سيدا اسكداما وبالله التوفيق I love you all Somali Peace and love. Assalamu alaikum wa rahmatullah.